gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdullaahi Axmed Cali Faad uu ku tagay isbitaalka degmada Hobyo waxa ku welinayay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug xubno ka socday madaxtooyada Galmudug waxaana ujeedku ahaa u kurgalida adeegyada caafimaad ee isbitaalka u haya bulshada ku nool Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdullaahi Axmed Cali Faad ayaa sheegay in dhaqaatiirtu ay karantiileen ruux looga shakiyay inuu qabo cudurka COVID-19 ayna degmadu awood u lahayn la tacaalida dadkaasi codsanayna inay gurmadka ay mudan tahay ka hortagga coronavirus-ka firistiisa iyo la tacaalidiisaba ee baahida degmada ah in la soo gaaro sida inaan helno goob haday dhacdo dad uu soo rito cudurka lagu isolated gareeyo sidoo kale degmada airport ay leedahay sida dhakhtarka isbitaalka uu sheegay waxaan u baahanahay dawooyin dheeri ah oo dadka ama maaskara ama qalabka loo baahan yahay oo la isticmaalayo maaskaraha gloviskan iyo maaskarayaasha aan hadda isticmaalayno intaba ma haysano baahidooda aad u ballaaran tahay wasiir ku-xigeenada wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xanaanada xoolaha ee Galmudug Qadar Faarax Biciid iyo sidoo kale Xasan Cabdullaahi Maxamed ayaa tilmaamay in halkan ay ka jirto baahi kala duwan oo taabanaysa dhinacyada caafimaadka waxaana ugu baaqeen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkaba in adeeg caafimaad oo looga hortago cudurka COVID-19 ay soo gaarsiiyaan degmada Hobyo dhammaan wasaaradda caafimaadka ee Galmudug guddiga loo qabtay madaxweynuhu qabtay cudurka coronavirus iyo dhammaan dowladda federaalka intaba hay'adihii kale cidii kale wax ka qaban karta meeshan waxaan joognaa isbitaalka sidaan sheegnay isbitaalku duruufo badan ayaa ka muuqda oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka dadka loo adeego meelo badanna way fiican yihiin darteed xaaladaha hadda ka soo yeeray degmooyinka kamidka ah maamul goboleedka Galmudug waa xaalado runtii ma aragtay in ma aragtay loo gurmado si degdeg ah ay keeni karto waa xaalada aan isleenahay hadaan hadeertan loo dhaqaaqin hadeertan loo gacan degdeg ah la gaarsiinin ay sababi karto cudurkaas saga mar labaad hadana dhibkiisii iyo saameyntiisii in Soomaaliya dhan ay ku soo laabato beesha calaha warbaahinta qaranka Hobyo